nabadda. Waxaan runtii dowladda Jabuuti iyo madashaba uga mahadcelinayaa sida ay u weyneeyeen, u qadariyeen duruuftii shirkii December ku timid magaalada Jabuuti ay ku geeriyootay walaasheen Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka, oo iyaduna markii hore u tagtay inay ka qayb gasho shirkaas. Marka in iyagoo qadarinaya duruuftaas ay shirkii markiiba ay gabagabeeyaan, dib u dhigaan, oo maanta ay ka dhigaan dhammaystirkiisa, aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen. Waanu uga mahadcelinaynaa. Su-aalihii hadda aan banalka runtii aan u mahadcelinayo dadka khubarada ah, mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan fadhisay, su-aalaha ay ka jawaabaya xaggee xal jiraa? Aada iyo aada bay u mahadsan yihiin dhinac kastay ka taabteen. Qof waliba dhinac ama angal muhiim ah ayuu kaga yimid. Xiiso badan bay leedahay sheekada Professor Talxa Maxamed Cumar Talxa uu nala wadaagay, oo runtii mar walbana marar badan runtii uu dadka Soomaaliyeed usoo jeediyey. Waa angal muhiim ah oo ay tahay in taariikhda Soomaalida iyo xalka marka la raadinayo in lagu baraarugsanaado waaye. Isdulmarka iyo isjajabinta iyo isdhaca maxaan ku dhahaa deegaanada Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed waa wax jira oo aan indhaha laga qabsan karin. Markii xal la raadinayo, waxaa lagama maarmaan ah in arrintaas la eego, ayay muhiim tahay. Waxaan horey maalintii horena sheegay markaan furaynay madashaana in Jabuuti ka furaynay, geeska Afrika guud ahaan problemi ayaa haysta oo ay ugu weyn tahay dee middan hadda si gaara inaga inoo sii haysata, oo qoladan khawaarijta Shabaabka iyo Daacish oo culays badan gobolka ku haya, si gaarana Soomaaliya aad ogtihiin inuu ugu hayo, waa arrin dhib badan oo gobolka gaar u ah mushkilad haysata weeye. Waxaa mar walba gobolkan uu ku soo jiray ilaa haddana uu ku jiraa colaado isugu jira muran dhuleed, mid siyaasadeed oo inta badan internal ah oo waddan walba sidiisa iyo gaarkiisa u haysata, iyo damac dhaqaale oo la xiriira dhinaca resourceka hadda la sheegay, oo aan u malaynaya inaysan u baahnayn in fasiraad badan la sii geliyo, oo dee ay keentayba in dee qolo tidaahdo qolo kale waddankeed inaan qaadanayi waa muhiim si aan u noolaano. Marka waa arrin jirta weeye oo dhibaata. Waxaa dhib ah mar walba inagu weliba Soomaali haddaan nahayn aad u naqaanaa, oo mashaakilaadka sababa iyo colaadaha isbedelka cimilada iyo abaaraha iyo daadadka iyo dhibaatooyinka ka ratima oo mar walba keena, weligeedna keeni jiray in inta la isku guuro qolo meel ka guurto meel kala degto, naqa iyo dooga isku dagaalamaan, kii beerta lahaa oo beertiisa meesha ugu taallo inta geeli kaga xareeyo ay deeda meesha dagaalku ka dhaco, culayskaas in weligeed nagu Soomaali haddaan nahayn si gaar inoo sii haystay, waana wax jira oo ay keento mushkiladan reer guuraanimada iyo xoolaha oo dee mar walba daba socda meeshii roobku ka da-a. Iyo adduunyadu reer guuraaga waa la dejiyaa, meel baa loo sameeyaa, sida beeraleydu ay u degan tahay baa la rabaa inuu geelleyduna ay u deganaato, oo geela beera loo sameeyo oo uu halkiisaas joogo oo uusan soo guurin, uusan soo dhaqaaqin, uusan dadka soo aadin. Laakiin dee markii la yidhaahdo lugtu way ku furan tahay adigu hilaacun daba soco, de hilaaci marna baddu la geli marna beertu la geli, wixii uu dhex arkana wuu sii marayaa. Marka dhaqankii dee noocaas ahaana waa kan hadda uu Talxa ka sheeganayo professorku, hilaaca lasoo daba socda. Marka ayadana dowladdana waa lasoo daba soconaya. Marka culaysyadaasoo dhani waa culaysyo jira.
ايضو استاس جرتو او ان اغنهاي انتان مالن تفرن الشيغي ان اي تهاي ايا واحد مدائن جيس كافريكا ما ميشان كنو الله هاي مالن تا هوري سيدي اي اموقتي اي مان تسي اموقتو وحوغا باو دحيا مالن تا هوري وحوغا اسكو دواشا رجوينا ايا نو مغضي لكن هذا واحد مدى ان اي سيدا او محان كودها رجل وزارة كوغين كين هوري شيغي حلبان مهدي استاذ مهدي وحاو محان كلها بم ايا لغو دفتي جيسك افريكا رنتي او دي بادن شاكي بادن يوحي سعودي انتجريشن كي ان دوتكو اسكو سودو وادان ان لك لفا ايديستو وحا سودان رنتي وح دباتكو ابوري ايا ماشي كلا شي وحا دباتكو ابورنتي او دبوينو كياني سودو وانشي دوتكو سوماليات يو هذا الكودي iyo wixii inoo socday de wanaagsanayd because waxaan ognahay de waynagi maxaan ku dhahaa 7/29 ee dhawaaqii kasoo yeeray magaalada Djibouti ee dhagaha u roonaa waxa ku xigay midkii January ee Addis Ababa kasoo yeeray ee dhagaha u darna marka isbedelkaas waa isbedel muuqda oo dhacay way inagu hadaanahay Soomaali marka xageen u soconaa waan soo dhaweynay runtii walaashan Dr. Maryam oo runtii xaqiiqad ka hadashay oo de xalku wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay ku jira sunnada Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ku jira laakiin labada markaad akhriso labaduba waxay ku sheegay in dawlad dhisato mechanism ina samaysato ay ku sheegeen mechanism kaasna waa in dawlad hashaway cadaalada dawlad baa suugta kala dambeynta dawlad baa suugta waxa waye halka nabada dawlad ba dhisbada u aasta waxa waye dawlad la'aan weyn heshiin karna laakiin ma fulin karno marka hadaynu nahay inagu Soomaali waxa laga yaabaa inaynu meelaha darisideena kaga duwanahay inaynu nahay dad qura oo hal diin haysta oo hal af ku hadla oo isu eg oo aan wax badan ba aad ugu kala bedelayn een dhaqamada laftooda dhaqanka soo sheegay professorku waxna waa lagu waxyaabo yar yar ayaa lagu kala bedelan yahay laakiin dad dhaqanki sidii ki guurka waa unki uun sidii unba isku dhaqamada caadiga marka la sheego Soomaalidu waa the same wax badan kuma kala bedela marka inagoo sidaas ah ayaa noocan u naala wadamadii laga yaabo inay dhowr isteetan af haysteen laga yaabo inay deyanaad farabadan ay ka dhex jiraan midabyadoodu kala bedelan yihiin ay dhulkooda geographically kala qaybsan mararka qaarkood culaysyo farabadan u haysto wadamadaasi way wada joogaan oo way is haystaan oo way nool yihiin annaguna waa innagan problemku in haysta circle-kan ku wareegayna oo de dhowr soddon sano isla rafaadsan sababtu waxay tahay ugu weyn waxa weeye de waxaan inaga dawladdi iyo institutioniski ma hay'adihii loogu talagalay inay booliska haday tahay haday cadaalada tahay rule of law ayaa inaga maqan taasa marka keenaysa in wax kasto wanaagsan oo la gaaro inay bayber iska noqdaan xibrin cala waraqa laakiin meel inayna gaarin taasa keenaysa waxay su'aasha hadda Dr. Awis uu weydiinay halka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye waa inaan xoojino dawladnimada iyo hay'adaha dawladda iyo institutions-ka dawladnimada inaan xoojino way taasay ku imaanaysaa nabadu waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay de meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo waa dawladda bayso ah waa inaan hay'adaha dawladda saas marka inagu Soomaali hadaanahay wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqono ma jiro Soomaali waa inay heshiis option kale oo inoo furan ma laha waa in Soomaalidu ay si dhab ah u heshiiso oo ay si dhab ah u wada hadasho waa taas waa qodob waxaan filayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay diyaarisay program dhameystiran oo loogu talagalay qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhab ah u heshiin lahayd waxaan rajaynayaa in aynu xoojino oo aan dhamaanteen
shirkaas uu wasiirku sheegay iyo wixii ka sii dambeeyaba inaynu xoojino programkaas si ay dalkeena ugu dhacdo dib u heshiisiin sax ah oo waarta. Constitutionka waa laga hadlay, waa qayb ka mid a dee dal hadduu heshiinayo ama dad heshiinayaan. Constitutionku waa muhiim, waa documentigii didibada u aasayay inaynu helno xal waara u helno su-aalo waaweynna aan ka bogsano oon isla meel dhigno inagoo heshiisku ah. Marka doodiisaa socota waa markii haddeertaan anigu waan dhihiya waa markii koowaad oo ay baarlamaankeenu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan wey. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii. Waxaa runtii meesha inagala jira arrimo waaweyn oo ay tahay in xildhibaanadeenu ay meel isla dhigaan oo ay inoo qaataan go-aamo waaweyn oo dalkan masiirkiisa xadidi doono. Isla markaana dadkan Soomaaliyeed aan rajaynaya inay isu keeni doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan marnaba aan suurtagal ahayn inuu perfect noqdo. Suurtagal maaha. Waxa horta Bashar sameeyey sidiisa perfect ma noqdo, laakiin waxay sameynayaan siday u arkeen inay ugu fiicnayd ama inta ugu badani waxay u aragtay inuu ugu fiican yahay ayay sameynayaan, way dadaalayaan. Qasab ma aha inuu perfect noqdo, saan sheegay. Ma jiro kitaab muqadasa oo Qur'aana ma aha oo munazala oo meel la dhigayo la taaban karin ma aha. Ma jiro dastuur inta la sameeyey meel lagu xiray oo layidhi weligii la taabanayo adduunka kama jiro. Waxa waaye waa document mar walba qaabil litagyiir, mar kasta oo loo arka duruuftu inay isbedeshay, mar kasta oo loo arka inay maxaan ku dhahaa usan ay wax soo kordheen, waa la bedelayaa. Isbedel baa la sameynayaa. Dasaatiirta saasay u socotaa, maalin walba waa la bedelaa, mar kasta waa la bedelaa. Waxaa iyadoo lala socodsiinaya nolosha bulshada iyadoo lala socodsiinayo. Marka wax perfect ma jiro, dolduleel uu yeelanayaa, isku meel lagama wada arki doono. Wax badan ba ayaa runtii lagu kala meelaha qaarkood lagu kala duwanaan karaa, waa ra'yi. Laakiin ugu dambeysta meeshii aynu u dhiibanay baa haysa in kalsooni buuxda la muujiyo, ayagana lagu dhiirigeliyo xildhibaanada dastuurka inay dhammaystiraan. Midaas weeye midda muhiimka. Laakiin inta 300 maxaan ku dhahaa 29 iyo madaxweyneyaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga, inta la yiraahdo looma dhamma, 2 nin ama 3 nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha, suurtagal ma aha. Waxa waaye horta in badan oo ka mida waaba lagu jiraa, laakiin haddana yaa maqan, soo maqan Soomaaliya dhan soo tan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga maaha. Aqoonyahana leh, PhD ah, culimo leh, dumar leh, dhallinyaro leh, cid walba leh. Waxa keliya la oranaya waxa weeyaan oon dhihi lahaa, markaynu samaynayno dib u eegista dastuurkeenaan inagu tolon, yacni saas waaye. Maxaa jira dastuurkan 100 sano jiilasha soo socdaa loo samaynaya. Marka systemka xukunka aan qaadanayno noocu noqonayo, masalan aniga inaan isku jimeeyo maaha, xildhibaanka jooga inuu asaga isku jimeeyo maaha. Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano maya, 5 sano ma joogaysid, 5 sano tan ma aha loo dejinayo, waa kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid, maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenka soo socda Xamse ma aha, prime minister soo socda Xamse ma aha, mama joogayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitutionka, waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee 100 sano soo socda ayay u sameynayaan mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo future-kiisa ayay ku xadidayaan. Laakiin cid ayadu samaysanaysa oo jeebkeeda ama shaatigeeda ku tolanaysa ay ma jirto. Sidaa darteed inay ka fiirsadaan ayaan ku bogaadinayaa, runtii kula dardaarmayaa oo dhahaan Soomaaliya maxaa dan oo markaan anigu ka baxo banaanka istaago, aniga shaqsiyan banaanka markaan ka istaago, Soomaali maxaa dan u ah halkaa inay noqoto ra'yiga iyo fikradda uu xildhibaanku ku shaqeynayo
ayaan rajaynayaa meelaha muhiimka inta badan laga hadlay siyaasadda ku saabsanna inay halkaas u fiiriyaan waa marka constitution-ku si guud waxaan qabaa inay laga maarmaan tahay in ummada Soomaaliyeed ay taageerto ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhameystiraan ceeb bay nagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno dastuur constitution hafa qabya ah aan dhameystirnayn waa laga hadli doonaa baarlamaanka sheegi doonaa xeer gaar ah lagu soo saari doonaa waxba la sameyn doonaa weligeen waa la sameyn doonaa waa la sameyn doonaa inaan ku jirno sax ma waa inaan dhahno annagaa samaynayna sidii uun Obama yes we can waan awoodi karnaa waan samaysan karnaa marka aan samaysanno haddana sida aad wada ogtihiinba haddaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinay goolal fara badan oo waaweyn inuu dastuurkeenu goolasha aan xaqiijinay iyo dastuurkeena qabyada ay isma keeni karaan marka waa in ay dowladnimadu isla korto ayaa loo baahan yahay dastuurkuna waa muhiim marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhammaystirmaa arrinta Somaliland waasaan sheegay waa arrin muhiim inoo ah runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijino wayna naga go'an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wada hadalkeedo in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo dadka Somaliland lala hadlo lala fariisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan dowladnimadeena ku xiran dadnimadeena ku xiran marka waxaan filayaa waa dad caqli badan waa dad aqoon leh waa dad sharaf leh ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan dadku rabaan inkastoo dadka aan aaminsanahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad lama siin haddii la yiri maba soo dagi kartid ma tagi kartid ilmahaaga uma tagi kartid ma tagi kartid macalan buluuga ma xidhan kartid ilaa heerka hadday gaarto de fursadi ma jirto markaa laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed ayna aaminsan yihiin inay kala tagin dadku inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo kadibna si gaar ah si kooban ayagoo luqmad kaliya hal mar la liqi karo taasina waa halis danna uma aha dan uma aha in maxaan ku dhahaa innaga intaan iskala googoyno oo qolo meel fadhiisato maalin boqolo la liqo wax dan oo inoogu jirta ma jirto marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan waa in saan sheegay option kale oo yaala inay Soomaali isu timaado maahane ma jiro Soomaali inay isu timaado waaye Soomaaliland inaan raadinno waa laga maarmaan maalinka dhoweyd wax fiican soo baxay runtii amniga ha laga wada shaqeeyo soddon beri kadib ha la isu yimaado si loo sii wado hadalkaas schedule-kii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo maxaan ku dhahaa wixii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah loo damiyo yani arrin waxay ahayd runtii aad wanaagsan iyo wax wanaagsan ka soo baxay laakiin de wixii oo dhan basi la sheegay waa waxa fufuqsaday meeshii ay ahayd iyo odayaashii meesha ay naga tagay runtii waxaan aaminsanahay in la khiyaanay baa aaminsanahay in la khiyaanay ayaan aaminsanahay haddana waxaa la rabaa inay kasoo noqdaan arintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxda ahaa ay dib ugu soo noqdaan dawladda Soomaaliyana halkeedii bay taagan tahay gacanteedu waa fidsan tahay waa taagan tahay walaalaheen baan diyaar u nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fariisano in aan isqancinno in aan inagu sheekaysano in aan danaheena ka fakarno waa muhiim marka Somaliland baaqas ayaan u dirayaa walaalaheen dan uguma jirto dal Soomaaliyeed
oo la siiyo qolo kale. Tan uguma jirto